כמו מתצוג את עידה כבלכי הגרת בקדומה כסיום ניקו גפי מה כולי זרעי כולי זרע כסיום ניקו גפי מה כולי זרעי כולי זרע السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودي السلام اسحبت دمانتي نسو ذننتهين وولالكينا أسد حاجيو يه مان وصاب مان هاو اي دو يو مان ار يو هابي يس اي ام هابي الحمد لله كسو دمان مقال عصب انت هذا مقال كان كسو دمان بليس اتا شرالكو عصب تاي سبسكراب نصار وحان سارا ناي ودد يام كتاق لهن half million subscribers adi adoo ma santay muqaalkeena ma tuu ku sabsan yahay waxa aad igu sugeeyseen in aan idin soo gudbiyo ya loo codeeyay best tiktoker of the year ya loo codeeyay xidiga tiktok insha Allah waxaad ku ogaan doontaa muqaalkan intaan muqaal gudgelin waxaan halkan adi aad aan ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabteeda team 27 ku hadda igu cusub iyo kuwi ila jooga dhamaantina waa maasintiin maanta waa maalinta ugu dambeysa ee codeynta ee hadaan dib isku xasuusino waxaan soo dooranay best couple waxaan soo dooranay fanaanka sanadka waxaan soo dooranay fanaanada sanadka waxaan soo dooranay youtube ka sanadka waxaan soo dooranay youtuberada sanadka maantana waxaan dooran doonaa insha Allah best tiktoker of the year utkina waan soo tiriyay waana ogahay cidii ku guuleysatay insha Allah waxa ku ogaan doontaan muqaalkan haddu ilaahay yiraahdo sideen caadi ahayd ba waxaan dul marnaa codeynta aad soo codeyseen in aan wax yar ii hal iyo labo aan ka akhrino qofka ugu horeeyo oo halkan u jeedo waxa waaye Nasra Khali oo 14 hours ago ay u soo codeysay Moha Amuna sidoo kale Nasra Abtidona waxay u soo codeysay Natasha sidoo kale waxa commenti soo bixiyay gabadhan loo magacaabo Sunidus Maxamed oo 14 hours ago ay u soo codeysay Moha Amuna insha Allah waan dul mareyna sidoo kale wiilkan SSTV oo qorantay wuxuu kamid yahay dadka si qurux badan ila joogay sida qurux badan u soo codeynay macnaha sanadkana macnaha intii codeynta socotay dhan qof kala duwan ayuu u soo codeynay wuuna mahadsan yahay masha Allah way jiraan dad badan oo aan ka dhex bartay dadka codeynta soo qoray dhamaantina waa maasintiin Aliza Ali waxay u soo codeysay Muna Imoha sidoo kale Saciid Axmed wuxuu u soo codeeyay 2000 hours ago the best guhay okay waxa socnayna baan dul mareyna Muna Amoha Natasha intii hore ma codeynin laakiin caawa team guhay okay guhay ay loo codeeyay Natasha Muna Imoha Moha Imuna Moha Imuna Moha Imuna Muna iyo Moha muddo insha Allah laakiin 7 minute maxaa waaye 500 comment hadaad ii dhex aragto like isaar okay guuxay Muna Imoha muddo yirisay mataanaha Muna Imoha Muna iyo Moha fadiira asan farta tag guuxay one love Muna Imoha the best tiktoker is muddo yirisay Muna Imoha yaa la xaqirin walaaliyaal asid haajo adiga salaan ayaan hawada ku soo marin iga gudoon thank you so much ka xaalay anigana waad salaaman tahay wiilkaas Moha Kante wuxuu u codeeyay Muna Imoha moodiriise muwado Muna and Moha Natasha guuxay the one and only guuxay سميحة مليون لك جوحي موها أم منى جوحي سوري سميحة قليل منى أم موها سميحة قليل منى أم موها مديريسي منى أم موها مديريسي منى أم موها مديريسي متانها منى أم موها moodiriisi guuxay guuxay Muna Amoha Muna Amoha mataana Muna Amoha guuxay moodiriisi guuxay guuxay moodiriisi guuxay guuxay moodiriisi guuxay moodiriisi Muna Amoha Muna Amoha guuxay moodiriisi Muna Amoha gu
guuxay moodiirise muna amooha muna amooha guuxay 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 moodiirise muna amooha moodiirise muna amooha waxa best tiktoker of the year 2021 waxa ku guuleysteen mataanaha muna amooha hambalyo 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 moha amuna waxay team 27 ay idin doorteen in aad tihiin best tiktoker of the year hambalyo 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 mashallah biladaas qurux badan ayaad ku guuleysteen mataanaha muna amooha oo idin codeeyeen team 27 hambalyo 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 waad u qalantaan waan arkay waxa aad dadka la imaadeen waan aragnay talentiga aad la soo baxdeen waan aragnay muuqaaladiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo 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 waxaad tihiin xidiga tiktok waxaad tihiin dadka tiktok ay u xureysan tahay insha allah waxaan idin rajaynaa in aad meeshiina aad ka socotaan sanado soo socdan insha allah oo aad weligiin ahaataan best tiktoker yeah abti hadda muuqaalkan daawanaysiin waxaan leeyahay hambalyo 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 okay ugu dambeyntii waxaa kala ogaanay xidiga tiktok in ay yihiin mataanaha mooha amuna mooha amuna waxaa kaloo halkan aan ugu hambalyeynaa dadkii u soo codeeyay muna mooha sidoo kale idinkana hambalyo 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 insha allah dhammaantiina waxaan rajaynaa inaad dhanka commentiga aad ku taageertaan mataanaha muna amooha muna amooha mooha amuna hambalyo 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 farxadda waan il qayb qaadanaynaa insha allah waana u qalantiina intaan in ka badan nil guddoonsiiyo waana mudantihiin waxaan il dardaami doonaa in aad halkiina aad ka sii wataan okay ugu dambeyntii waa ka asxaabta waxaa inoo soo dhamaaday programkii codeynta maybe wuxuu socday 2 weeks saa umaleynaayo muhubo laakiin waxaa kumaysan tihiin sida qurux badan aad ila joogteen dhammaantiin waxaan idinku mahad celiyo ma ahaan madax korkiisa ayaad ii saarantiin waad isharafteen si qurux badan ayaad codkiina usoo dhiibanayseen dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantiin kun iyo kow jeer insha allah dadka cusubna waxaan rajaynaa in ay soo dhawaadaan insha allahu tacaala yeah intaasaan jeclaystay asxaabteena nil wadaago intaasaan jeclaysanay inaan nigu soo gudbino waxaa kumaysantihiin taawasha muuqaalkan insha allah waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha allah sidaas iyo nabadgelyo bay bay xaristu waa dhalad rabbi kugu dhaxaasay qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo haristu waa dalad rabbi kugu dhaxaasay qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo